shalayto waxa dhacay dagaal dagaalkaasi wuxuu ka dhacay magaalada Lascaanood wuxuuna ku fiday dhul dhan masafo 100 km ah dagaalkaas masafada inta la ka dhacay ee sababtiisa waxa laha Muuse Biixi Cabdi waayo Muuse Biixi Cabdi muddo 8 bilood ah buu dagaal ku waday iyo duqeyn magaalada Lascaanood iyo hareeraheeda muddo inta la Muuse waxaan waana waa diiday hadii la yiri xabada jooji oo Soomaaliya dowladaha deriska beesha caalamka iyo wax garadka Soomaalida ba isku dayeen Muuse Biixi Cabdi waa diiday inuu duulanka qaawan iyo tacdiida uu joojiyo tacdiida Muuse uu sidoo isdaba jooga u waday waxa ka dhashay in dadka deegaanka ahay ay go'aansadeen inay tacdiida Muuse iyagu gacmahooda ku joojiyaan sida daraadeed shalayto dagaal baa ka dhacay saldhigii uu ka deganaa deegaanka kan ee Gooj Cade dagaalkaas waxaa qaaday ciidamada xaqoodirka SSC iyo Hiil Harti dagaalkaasi waxa uu bilaabmay 4 habeenimo taariikhdu markii ahayd 25 Agoost wuxuu soo afjarmay 8 subaxnimo dagaalkaasi wuxuu soconayay 4 saacadood buu soconayay 4 saacadood dagaalkaasi waxa uu sababay jab weyn oo soo gaaray maleeshiyadii Muuse Biixi uu ku soo ururiyay qaabka beelaysan ee ku sugnaa agagaarka Gooj Cade maleeshiyadaas waxa soo gaaray jab weyn oo runtii la oran karaayo wuxuu noqon doonaa jab taariikhiya oo aan hore uga dhicin geyga Soomaaliyeed ciidan 2-3 sanood la ururinayay la tababarayay oo lagu barbaarinayay nacaybka iyo gumaadka dadka deegaanka kan baa meesha ku sugnaa dadkan dulqaad fara badan ay sameeyeen kadib waxay go'aansadeen in ay joojiyaan gacmahooda ku joojiyaan Muuse aqliga iyo garashadu waa ka maqan tahay waxa uu garanayaana waxay ahayd inuu wax dilo oo wax burburiyo sidaa daraadeed luqaddii uu yaqaanay baa dadkan go'aansadeen inay kula hadlaan iyadiibuna fahmay markii ugu dambeysay luqadaasi waxa weeyaan in Muuse la tuso in burburka laga jawaabi karayo in dilka laga jawaabi karayo in gumaadka laga jawaabi karayo laakiin burburka iyo dilka iyo gumaadka anagu maan u geysan dad shacab ah oo aanu darisnahay ama si kale aan dhibaato ugu geysanay waxaan la dagaalannay maleeshiyaadkii uu ku sheegay militariga ee ugu la baxay ciidamada qaranka baan dagaalka kaga hortagnay aan ilaahayna waa naga guulay natiijada dagaalka ka dhalatay waxay noqotay in Muuse lagala wareego saldhigeedii ku yaalay dhammaan gobolka Sool laga soo bilaabo Maraaga ilaa iyo degmada Guumeys la yiraahdo saldhigeedaas waxaa lagula wareegay wax ka yar 6 saacadood baa lagula wareegay dhammaantood Muuse iyo ciidamadiisina waxaa ku dhacay jab iyo naasabeel ay ka sheekayn doonaan jiilasha dambe ee deegaanada SSC iyo kuwa gobollada waqooyi ee Soomaaliya intaba ma ahayn waxaanu dooranay ma ahayn waxaasi inay dhacaan waxaanu jecelahay waxayse ahayd waxaanu ku khasbanaanay inaanu fallo si aan u joojino tacadiga Muuse oo dadka ay u geysanayo dagaalkaas ciidamada SSC ee xaqoodirka ay wax ka soo hoyeen guulo waaweyn oo la taaban karayo waa igu horeeyso in laga sifeeyay deegaanadii oo dhan maleeshiyaadkii Muuse Biixi sidoo kale Muuse Biixi waxa lagu sameeyay wax loogu yeeri karayo dabka dhigis ama hubka dhigis ciidankiisii uu meesha ku soo uriyay dhammaanba hubkii ay siteen cuslaa waa laga reebay waxna waa la gubay waxna waa laga qabtay marka magac kale oo aan ugu yeero ma garanayo waxaan ku sameeynay Muuse ciidankiisii ama meesha kaga dhacay dabka dhigis bay ahaayeen waxaan is leeyahay qofka noocaas oo kale ah ama ciidanka ka amar qaadanaya Muuse Biixi aqligiisa ku shaqeynaya in dabka dhigis lagu sameeyo ay waxay ahayd maslaxad u soo hoyatay mandaqada waqooyiga Soomaaliya iyo geeska Afrikaba waayo qofka haddii aan aqligiisu qabanayn shuruucda caalamkan aan u hoggaansamaynin dhibaatadiisu cid kasta waa u dambeyn doonta haddii ilaahay ka dhigo maanta wuxuu ku bilaabay shacabka SSC laakiin waxaa suuragal ahayd inuu meelo kale dhibaatada ka geysto marka waxaan is leeyahay shacabka SSC waxay sameeyeen dan guud bay ka shaqeeyeen ninka daalimka ah kirigitaliska ah dadka inay ka qabtaan oo maleeshiyaadkiisii
أي كدجان كوا سعبولة يا واحد هيد مسلحة جود بيها وأكون هاتين عندما حقو درك إس إس سي أرنك أي سمعين وحشك يوكم تشرو موسى إنه ولي وهم من قبض دجال وودونيو يوم دباتك على سيج يستو لكن قاميه وما أنتو جيسان لها دباتو وأجوانيه المصبيح ما أنا أصور تكلها إنه سير دباتو جيس هذه الله كريم إن شاء الله تعالى هذه موسى وإسكو دايو يوم دباتك جيسنا كو إن شاء الله دبك ديجست كسمعي وأوديار وأنا سوي إن شاء الله تعالى دي الله كرجو وأنا سوي دوي موسى تعدي جيسا هذه عمر كرال صلاة أبتو يعني كهر شو سنة إن شاء الله تعالى دي الله هذا وحكى له ماشى كده عضي، دجال كاس إن لوجو قبته محابيس أو فربضن أو أنتريدو للسوق هو بكرينين. محابيس تاسو هيسوق شران هو يقعد راو على قبتي، يكو يقعد بيت قبة محبق عارين لقبتي. محابيس تلا قبتي راو عاهي وحويان لبي أفرتن محبوس ويان. وعن هذا لوجو طبيب ويا أو لوجو دريل ويا راو عيو ذا، سبتالا ذكر دوين مجاعد على صعانط. waxaa kala muusa laga qabtay 218 maxbuus oo bad qaba oo waxba qabin maxabiistan waxa lagu hayaa xabsiga dhexe ee magaalada Lascaanood maxabiistaas horena waa sheegney haddana waa ku celinayna waxaan u dhaqmi doonaa si binaadin ay ku jirto oo waafaqsan xeerarka iyo shuruucda caalamiga ah ee u degsan maxabiista caalamiga ah waxaan u dhaqmi doonaa si waafaqsan qiyamka iyo sharafta يا هب دقنك دت كان إسكالي يهين يا عادو ليه ما ورد قبل دون هدي الله كرجو ما حبيست أسو حكوشرا سر كل وين أو أنو أقنصن هاي نهاين دمبيلة يال دقال وحين نقول إذا سيهين إن أي دمبيلة كده عيدا كان يوم مسؤول كهاين كعنت أنا كوه هنا وصاق بني هدي الله يده هذا وأنا رجع أسري عندما دي ملشيات كهمشو تشوي مركي الله صاق بتي عرضي أنو قبلي يدواتي ده كيو جيستن كلامنا عندين وأيس حكميني سيدا درادة نوابد بعدني وحنا نخصني إن هي هذه وحل سارة محبيس تين هيدار يلان يعانا قانتكو هي محبيس تاس كده إن شاء الله تعالى دي على كده وحويان دت صومالي ولا صو خلدي ودبعت فر بدن يو جيستي لكن أنا بلن قاعد إن أنا جو أنا واحد بعت لو جيسن يلا وافقين دونه سيدا شروع العالم جاي سيدا شروع العالم جو تطلع أي قبطة ما وافق سنتهي وحن شعلها إن شاء الله تعالى دي على كده إن كم هذا نقو دور قطب وحنوم هذا نقي يوم هذا كواد إلهي ما هذا لبعض نحن علنا يا حكومة دا أما دولة بنتلان يا شعب كده دولة بنتلان وحنوم هذا نقي يا إزجرب تاجي أي شعب كده إزجرب تاجتي مركز صوب على كعين أي دجاني ده صوب قرين أتبع نقوم هذا نقينا وحنو كأمان إن هذه الحكي إن شاء الله تعالى وحن كلو قام هذا نقينا شعب كبنتلان isgarab taagi dhinac walba laha ee gees walba taabanayay ay ka geysteen halgankan barakacayaashi iyo dadkii soo qaxay ee deegaanadooda gaaray oo mahadnaqayaan hadii Ilaahay ka dhigo waxaan leenahay magaciin ha jiro insha Allah ta'ala hadii Ilaahay ka dhigo waxaan kaloo mahadnaqay ku xusayaa dowladda federaalka ee hoggaaminayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre dowladda federaalka waxaan uga mahadnaqaynaa gargaarkii isdaba joogaha ay la soo gaadhay barakacayaashi ee ka kacay ka barakacay Lascaanood waxaan kaloo uga mahadnaqaynaa dhaawacyadii xamar ay geysay ee ay damaanad qaaday ama kafaalo qaaday daweyntooda waxaan kaloo uga mahadnaqaynaa dawladda federaalka ah riixitaankii ay riixday ama ay waafaqday qaraaradkii ka soo baxay golaha amaanka jamciyadda qulmaha ka dhaxaysa ee lagu cadeeyay Muuse Biixi inuu geysanayo tacadiyo salaabar ahaantaana loogu sheegay inuu joojiyo inahaas iyana kala farabadanba dowladda federaalka ku amaanayna hadii la ka dhigo waan uga mahadnaqaynaa hadii la yiraahdo beesha caalamka waxaan uga mahadnaqaynaa dadaalada isdaba jooga ah ee ay u galeen sidii colaadan iyo xabadan loo joojin lahaa inkastoo dadaaladaas oo dhan ay ka joogsadeen ama ka xanimeen ama ay madaxa ku dhufteen diidmadii madax adaygii Muuse Biixi Cabdi waxaan kale u mahadnaqayaa dowladda Itoobiya oo iyaduna qayb lixaad leh ka geysatay sidii mandaqada tan nabad lagu soo dabaali lahaa isla markaana loo joojin lahaa colaadda Muuse uu hoorinayo iyaduna waxay dhaaf weyday veto-gii ama diidmadii Muuse Biixi Cabdi cid kasta oo isku dayday in ay nabad ka hesho Muuse ma soo dhaweynin dowladda federaalka waxay soo dirtay odayaal dhaqan intaasoo bilood bay fadhiyeen Hargeysa Muuse waa qaabili waayay markii ugu dambeysayna waa ka diiday
qorshihi nabadeynta ay wadeen marka muuse wuxuu aha mar hore iyo mar dambe ba dad nin ku dheeraad ah mandaqada iyo deegaanka in la qabtana ay waajib tahay ilaahay subhanahu wa ta'ala waa noo fudeyay waa qabanay waan iska saarayaan wixii uu ka diiday beesha caalamkana annaga ku qasabnay oo ka saaray deegaankayaga nabad baan lagu joogay deegaankayaga maanta waxaan rabaa insha Allah ta'ala diirahay ka dhigo inaan halkan ka sheego dhibaato weyn baa ka dhacday deegaanka kan dhibaatadaasi waxay isugu jirtaa dhibaatooyin soo socday 15 sanadood iyo kuwo bilaabay 9 bilood ka hor 15 sano ka hor Muuse Biixi Maleeshiyaadka Soomaaliland waxay duulaan qaawan ku soo qaadeen deegaanada Sool Sanaag iyo Cayn isla markaana qaybo ka mid ah waxay kula wareegeen awood ciidan bay kula wareegeen iyagoo aan haysan haba yaraatay ogolaashaha dadka deegaanka ah ama rabitaankooda aan ku joogin ciidamadaas meesha lagu soo ururiyay maleeshiyaadkaasi waxay ka geysteen deegaanada ay joogeen tacadiyo fara badan caburin dil dhac isdaba joog ah taasoo dadkii deegaanka ku abuurtay ama gelisay xaalad hubanti la'aan ah noloshooda iyo amnigoodaba waxay sababtay dad fara badan oo waxgarad ah aqoonyahan ah inay iskaga haajiraan ama ay ka tagaan deegaanadii ay u dhasheen iyagoo door biday inay meel kale ku noolaadaan sababtuna waxay ahayd tacadiyadii ay maleeshiyaadka Muuse Biixi ka geysanayeen waxaa lagu dilay in ka badan 100 qof oo madaxa loo soo duubtay ammaankii ay lahaayeen waa sugeynaana waxba waa kaga qaban kari waayeen waxa caddaatay Muuse Biixi inuu yahay iyo maleeshiyaadkiisu kuwa dilalka geysanayay sidaa daraaddeed Muuse Biixi waxa uu qirtay in uu garanayo 24 qof oo lagu dilay asxaab cidii dishay maalinta uu miidiyaha ka sheegayo inuu inta qiran yahay ka hor Muuse lagama maqal qofka cidaas aad dishay eheladii umuu sheegin shacabkii deegaanka umuu sheegin waxgaradkii umuu sheegin wuu qarinayay Muuse intii hore oo dhan Muuse hadduu 24 cidii dishay qirtay annaguna waxaanu caddaynaynaa in inta kale iyo 24 isagu uu dilay waayo haddii aanu isagu ku lug lahayn maalintii dilku dhacay buu sheegi lahaa oo oran lahaa marxuumkaas waxaa dilay cidda iyo cidda talaab aan laga qaadaya may dhicin taas waxa ku tusinaysaa in Muuse iyo maleeshiyaadkiisu mar hore mar dambeba ay qayb ka ahaayeen dilalkii qorsheysnaa ee lascaanood ka dhici jiray tacadiyada Muuse oo deegaanka maleeshiyaadka Soomaaliland deegaanka geysteen waxaa ka mid ah markii dadku ay wadkeysan kari waayeen dhibaatadii lagu hayay waxaa bilaabmay kacdoon shacab oo la magacbaxay kacdoonkii buluugga ahaa Muuse dadkaas doonaya inay dareenkooda cabbiraan wuxuu kala hortegay rasaas nool nool buu kala hortegay isagoo aan u aabba yeelaynin qof weyn iyo qof yar erhoole iyo caruur rag iyo dumar isagoo aan u aabba yeelin xasuuq ba'an buu geystay dadkiina dhibaato aan la ka soo waqsan karin ama aan la ilaawi doonin buu geystay Muuse Biixi kacdoonka buluugga ahi wuxuu dhalay in dadka deegaanku ay isu yimaadaan oo fadhiistaan oo ay shiraan Muuse markii shirku dhammaaday ee go'aamada lagu dhawaaqi lahaa buu habeen bar madow weerar ku soo qaaday 6 Febraayo magaaladii iyo waxgaradkii joogay iyo garaadadii iyo salaadiintii joogay Muuse dagaalkaas wuxuu qorshihiisu ahaa inuu ku soo laayo oo man ku soo qaqabto dadka shirka ka qayb galay oo ismada ugu horeeyaan Ilaahay fadligiisa dadka shacabka ahi Muuse way ogaayeen dhagartiisa way iska difaaceen waxa halka ka bilaabmay dagaalka aad aragteen ama aad ka warhaysaan ee muddada 8 bilood ka socday magaalada Lascaanood ee waaxigeeda dagaalkaasi dagaal noocay buu ahaa dagaalkaasi waxa dagaal hal dhinac ka soconaya oo Muuse weerar yahay oo Muuse nabadii diiday oo Muuse wada hadalkii diiday oo Muuse wax wanaag oo kasta ka raad gatay wuxuu geystay duqeyn wuxuu geystay barakicin wuxuu geystay dil aan loo aabayeelin oo haldoorkii deegaanka intaasoo qof oo ka mid ah uu ku dilay iyagoo gogoshooda jiifa macna ma samaynayso Muuse intuu qof dilo isagoo ka tacsiyay haddana waad wada ogeydeen abwaan jaamaca keediye oo ahaa abwaan weyn oo Soomaaliyeed Muuse Biixi iyo maleeshiyaadkiisa madfac ku dilay isla mar ahaantaana Muuse wuxuu yidhi iyo maleeshiyaadkiisu waanu ka xunahay dilkaa loo geystay isagoo meelo kale u saaranaya dilka in laga geystay jaamac keediye cilmi abwaan jaamac keediye cilmi waxaa dilay oo aan caddaynteeda haynaa maleeshiyaadka Muuse Biixi Cabdi maalintii uu dhintay abwaan jaamac keediye waxaanu ballan qaadnay in gacantii abwaan jaamac keediye dishay iyo dadkii ka horreeyayba aanu jari doono maragma doon weeye gacantaa shalay waa jarnay fadligan ilaahay iskala subxaana wa tacaala dhibaatooyinkii Muuse Biixi ka geystay lascaanood iyo deegaanada SSC
waxay ahaayeen dhibaatooyin aan geeyiga Soomaaliyeed hor uga dhicin. Magaalo la duqeynayay 8 bilood si joogto ah loo duqeynayay madaafiic la dhacayay hubka noocyada kala duwan loo adeegsanayay shacabkeedii la barakiciyay isla mar ahaantaan loo diiday inay ku soo noqdaan guryahoodii iyo magaaladoodii. Waxay arrimahaasi ahaayeen arrimo runtii ugu gubku ah taariikhda geeyiga Soomaaliyeed. Hadda ka hor waxaan sheegay in Soomaaliya intay isdilaystay ee dagaalada sukeeye ka jireen aanay ka dhicin waxa magaalada Lascaud ka dhacay oo kale. Waayo ma jirto magaalo Soomaaliyeed marka laga yimaado dagaalkii ka bilaabmay magaalada Muqdisho 1990 marka laga yimaado magaalo Soomaaliyeed oo 7 bilood madfac la dhacay oo la duqeynay si joogto ah oo ugu yaraan 300 ilaa 350 qof laga barakiciyay geey Soomaaliyeed kamay dhicin. Isla maalinta waxaan sheegay anigu in dhibaatada loo geystay dadka iyagu ay ahayd waxaan hore loo arag. Maalinta waxaan sheegay inaan ka jawaabi doono oo aan kaga jawaabi doono waxaan hore loo maqal. Soomaalidu waxay tiraahdaa ninkii waxaan la arag lama arag kugu fala dadka maqal baa lagu dhigaa. Waxaan ballan qaadnay in jawaabteedu ay noqon doonto mid aan hore loo maqlin. Waxaan ku faraxsanahay oo aan aad iyo aad ugu kalsoonahay in jawaabteedu ay noqotay waxaan hore loo arag oo aan hore loo maqal. Hore looma maqal in gaadi dagaal oo 150 gaari iyo gaadi dagaal in hal gob lagu qabsado. Hore ogamay dhicinkayga Soomaaliyeed in maxabiis Soomaaliyeed oo tiradu ka dhaafsa 250 maxbuus lagu kala qabsaday. Hore umay dhicin in 2 saacadood iyo waxaan dhaamin lagaga sifeeyo maleeshiyaadkii 15 sano joogay deegaanka masaafo leeg 100 kilomitir. Waxaa soo dhamay waxa weeyaan tamannigii ama wixii aan sii rajeeyay oo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala noo xaqiijiyay. Waa laba maqashii aan sii sheegay Muuse tii iyo midamida sugeysa hadii Ilaahay kariyo insha Allahu ta'ala. Dhibaatada intaa leeg deegaanka ay soo gaadhay wuxuu u baahan yahay oo qof kasta uu dareemi karaya in loo fidiyo gargaar degdeg ah. Gargaarka degdega in la soo gaado dadkii barakacay oo banaanada jiifa waxaan codsiga gargaarka waxaan u diraynaa dowladda federaalka ee Soomaaliyeed iyo madaxdeeda hogaamineysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan kula baaqaa u diraynaa beesha caalamka iyo dowladaha deeqda bixiya in dadka ay la soo gaareen gargaar degdeg ah waana mas-uuliyad cid kasta meesheeda ku haysata ama ku saaran way hadii Ilaahay kariyo insha Allahu ta'ala. Waxaan kala ugu baaqaynaa beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliyeedba in la soo diro kooxo baara dembiyadii dagaal ee Muuse ka geystay deegaanada Tansool Sanaag iyo Cayn. Waxaan kala ugu baaqaynaa inay soo diraan dowladda federaalka iyo hay'adaha caalamiga ah dad ku takhasusay oo khubaro ah walxaha qarxa iyo sidii loo suulin lahaa. Waayo goobihii dagaalka iyo magaalada gudaheeda waxaa yaala waxyaabo qarxa iyo gumucyo gantaalo aan weli qarxin oo xilli kasta sababi karaya dhibaato soo gaadha dadka shacabka ah. Dadka shacabka ee magaalada ka barakacay waxaan ugu baaqayaa inay joogaan oo ay ku soo noqon magaalada inta laga sifeynayo waxyaabahaas noloshooda khatarta gelinaya hadii Ilaahay kariyo insha Allahu ta'ala. Sidoo kale waxaan dowladda federaalka ee beesha caalamka ka codsaynaa inay gacan ka geystaan dib u dhiska magaalada Lascaud taas oo soo gaaray burbur xoog leh oo saameyn ku yeelan doona nolosha dadka magaalada ku nool. Waxaa la duqeyay hospitalkii guud, waxaa la duqeyay hospitaladii gaarka loo lahaa, waxaa la duqeyay masaajidadii, waxaa la duqeyay iskuuladii, waxaa la duqeyay goobihii dadka noloshooda kaabeeyay oo dhan baa la duqeyay. Sidaa daraadeed waxaan mar kale ku celinayaa beesha caalamka dowladda federaalka ahba inay ka qayb qaataan dib u dhiska burburkii soo gaaray magaalada Lascaud. Qodobka ugu dambeeya aan xusayaa waxa weeyaan khudbadii Muuse Biixi uu maanta jeediyay. Waxaan halkan ka cadeynayaa annagu haddaan nahay maamulka SSC Khaatum iyo shacabka iyaguba uma socono dhul iyo deegaan aanan lahayn. Dhul iyo deegaan aanan lahayn uma socono kumana xadgudbeyno cid kale. Waxaan isu xaqiijinaynaa in aanu sugno amniga iyo xasiloonida dhulka aanu gacanta ku hayno hadii Ilaahay kariyo insha Allahu ta'ala. Sidaa daraadeed Muuse Biixi waxaan u sheegayaa maanta wixii ka dambeeya isku day kasta oo Muuse ku damacsan yahay
inuu ku dhibaateeyo dadka darafyada deegaankayaga degan in aanu kaga jawaabi doono sida ugu adag ama sida ugu haboon ee aanu ku qaban karno dhibaatada uu geysanayo. Qodobka u dambeeya ee bayaankayga waxaan xusayaa ama aan ku soo qaadanayaa khudbaddii Muuse Biixi uu jeediyay maanta. Khudbaddaas waxay ahayd khudbad aad iyo aad u fool xun oo aad dareemayso Muuse inaan weli caqligii u soo noqon. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba annagu uma soconno dhul aan dhulkayaga ahayn. Shalayto ciidamadoodu waxay awood u lahaayeen in ay galaan goobo fara badan oo gudaha u ah deegaanada ka baxsan dhulkayaga. Shalayto waxaan awood u lahayn inaanu dhibaatooyinkeena loo geystay aanu ka geysanno deegaanadii ciidamadoodu ay gaadheen ama ay dul tageen. Waanu xakamaynay ciidankayaga, waa ku guuleysanay. Haddaba Muuse wuxuu ku baaqayay inuu soo celiyo dagaal dambe oo uu nagu soo qaado. Dowladda Federaalka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba waxaan ugu baaqanaa inay markhaati ka ahaadaan Muuse inuu soo wado duulaan hor leh oo uu doonayo in dhiig hor leh oo Soomaaliyeed uu ku daato. Annagu ma jeclaysanano mana soo dhaweynano dhiig isku daato oo Soomaaliyeed, weel Soomaaliyeed isku dhinta ma soo dhaweynayno. Wixii shalay dhacay mas-uuliyadana Muuse iskale. Haddeertana waxaan ugu baaqanaa inuu ka waantoobo colaadda uu huranayo. Wabillaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.